بسم الله الرحمن الرحيم طاول يا الكسر الوالع برنامج كين فلقين تعيارها الكوب كادون كا طاول يا برنامج كوا حمانت يقولوا مرتيا قول عبد عابي وخبير لنا كعيارها قول الكسر الوالع تلفش كسيبي وكل وحي سدان محمد حسن وقتها يقول بروح الحكم قسيسا كوب كادون كا وصعدي كوبن أكارثيهين والله سدان موين سهر رشاك تاي كوب كان أدون كا saacadahan inagu soo eegtan furmaya horta waa koob in badan la wada sugayay ee tiraba afar sano marba la qabtaa marka waxaan oran karaa waa fursad xitaa ay sugayeen dhalinyarada balaayiriska amba ciyaartooyada ay sugayeen marka insha allah waxaynu rajaynaynaa inuu si qurux badan inoogu furmo koobkan adduunka muxuu kaga duwan yahay koobkii hore la qaban jiray sanadkan sidaa ma horta in koobkan adduunka waxa oran karaa aniga wuxuu kaga duwan yahay laba shayba dhaqaale ahaan iyo ciyaartoy ahaanba markan ku leeyahay ciyaartoy ahaan berigii hore markan eegno da'yarka lama siin jirin fursad ay ku ciyaaraan koobkan adduunka da'dooda awgood marka koobkan adduunku waxa la soo xulay tiim walba markaad aragtid ciyaartoy aad u da'yar oo da'da 18 ilaa 23 dhexeeya dhaqaale ahaanna markan ku leeyahay wuxuu kaga duwan yahay koobkii adduunkii hore 2018 kan waxaa lagu bixiyey waddanka martigelinaya ee qatar uu ku bixiyey lacag ku dhawaad gaaraysa 220 bilyan marka waad arkaysaa 20 jibeer ayuu ku soo laalamayaa waddankii hore ruushka markaas saasan oran karaa ayuu kaga duwan yahay waayay kale maadaama lagu qabanayo dalka qatar oo ah waddan islaama oo maxay diinta islaamka haysta bal maxaa dhaqamada laga mamnuucay maxaa ka mid ah walaa horta mar waa waddan islaama waddanka qatar waa waddamada boqolkiiba boqol oranaysa diintoodu waa islaam marka fifa ayay uga dacwootay qadar inaan la soo gelin karin waxyaabaha maandooriya oo kale sida khamriga oo kale aan la soo gelin karin imika madaxa sukuuradka ay qadar u magacowday koobka adduunka ayaa wuxuu lahaa maalin dhaweyd wuxuu lahaa 28-ka cishe ee koobka adduunka ku socdo kuma doorsano diinteeda marka halkaa waxa ka cad in aanay qadar jecleyn waxyaabihii waddamadii hore kole lagu soo sameyn jiro oo kale imiko kale dumarka meelaha iska tagtaagan amba ragga meel iyo dumarka meelaha iska tagtaagan oo kale aanay doonin adugu waxyaaba badan waa laga mamnuucay sida khamrigaas oo kale hudheelada adugu hudheelada waa la ogolaaday laakiin meelaha khamriga wadooyinka lagu cabayo iyo koromeel dhexdooda 24 saacadood lasoo dhaafay ayaa qadar waxay mamnuucday khamriga lagu cabayo horta sideeda korona lagu qabanayo tartanka waa tahay guule bal imisa xul ayaa ka qayb gelaya imisa xul wadan ayaa ka qayb gelaya koobkan adduunka sidaamo waxaa ka qayb gelaya 23 xul oo ka socda adduunka inaga afrika ahaan waxaa nooga qayb gelaya waa 5 xul weeye cameroon senegal morocco iyo algeria waakii wadamada ugu cadcad ee loo saadaamiyay koobkan adduunka inay hanti doonaan horta kubadda wax walba waa ka macquul oo ma odhan karno waddanka iyo waddankaas ayaa ku guuleysan kara laakiin saadaalin wax waa la saadaalin karaa oo wax waa la odhan karaa dee waddanka iyo waddankaas ku guuleysan kara marka anigu waxaan odhan karaa aragtideyda laba xul ayaan isleeyahay sanadkan fiicnaan karaa waa xulka Brazil oo iyaguna form fiican ku jira iyo xulkan kale ee Argentine oo iyaguna tiraba 36 ciyaarood unbeaten ay ku jira aan oran karaa way ku guuleysan karaan kuwiid waa kuwa wadamada maxaa yeelay koob adduunka ugu badan ee haysta walaal sidee ma horta koobkan adduunka wadanka ugu badan horta wax weeye Brazil oo tiraba 5 jeer haysta wadamo kale iyaguna waxa jira min 4 haysto Uruguay iyo Jarmalka halka Argentine iyo
يو فرنسيسكو قال على استعمال لبا سبين حلا يو انجليزكو حلا مقولي لحن وكي عياريها في سيدة آد كان حايا يدي ينوضع وانيو حلقة إسليه حلقي سكوه قامي يقول عما هنا إن خورتاين عنده عالمكو ياتيوب نيوي إيغيان إسليه ين تلو ميسوهيني ين حلقود ميسوهيني ين كوكنا دونك سيبهان عيارتويدا الإسليه هي سند كان عياغوطان بيسا كوكا دونك oo Messi oo kale ama Ronaldo, Benzema, Suarez, Iriyanada soo kale isleeyay hay ayaa indhaha caalamka hayaan. Siibahan anuu gaar ahaan waxaan si oranaha Messi iyo Ronaldo ayaan dhalaayay indhaha caalamka aad u hayaan maadaama ay lagu tilmaamin yihiin goodida kubadda cagta. Waa tahay guuleed. Bal koobkan adduunka waxaan wada ognahay inuu ka qayb galay wiil Soomaaliya oo u ciyaaray dalka Qatar. Wiilka Soomaaliga een hab kubadiska soo bilaabay iyo wadankii soo jeeday een u jira wiilka loo yaqaan Akram Afif ee xulka qadar u matalaya sanadkan koobka dunida wiilkan horta wuxuu soo shaacday aan baa la arkay ee muhiimadiisa ajeebka ee 2019kii oo markaas uu ciyaarayay dalka qadar ee koobkii Asian Cup-ka oo markaa ka qaadayeen dalka Japan waxaanu ka mid ah wiilkan ee dhalinyaradii aan ciyaartoydii u dhaliyay goolasha saddexdii kooxe Japan kaga qaaday ee sidoo kale wiilkan wuxuu wadare uu ka muujiyay koobkii Arab Cup oo guul badan halka uu ka soo hoyay marka wiilkan oo ade asal ahaansna ku soo jeeda asalkiisu yahay Soomaali oo ade inaga xitaa laftigeena bad ee ay noo tahay bad ee guul Soomaali uu soo hoyay marka waxaan oran karaa wiilkan waa wiil aad muhiimad cajiib leh daawada yar intaas waxaan ugu soo afmeerinaa barnaamijkeena falqaynta ciyaaraha ee koobka adduunka waxaan la socodsiinaya aniga oo Sam Flaara intaan falqaynta xigta ku kulmi doono waxaan kaga tirinaa sidaas iyo fiimaadla واو اسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها